السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تفاي لأسو بنفرس ديال هكا دوا ده ورئيس جار اي اون اللوال لدانا قدومي قد قمد برد لبيت قبل كباي محمد إسحاق أرعسة ولي بكو فرس ساي تانا تلفزيون كو كونفرق البد ولي بنا ميلون الرغن ورئيس يامونا كقاده هاي ناتا degmada Birdaala ee gobolka Bay waraysiga waliba ku saabsanaada doona xaaladda guud ee degmada Birdaala arimo amniga iyo waliba salaamada arimo horumarineed ee degmada iyo xaalado binaadnimo ee ku jira degmada Birdaala ee gobolka Bay barnaamijkan oo mushrafeys ina darir si doona waliba hadii la yiraahdo kunaga martay in ka aha maxamed isxaaq arcaso ee gudoomiyaha degmada Birdaala gudoomiyaha ka dhawaa telefishanka Koonfur Galbeed bismillaahir rahmaanir rahiim ee aad ugu mahadsantay aan telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ida sinka mahadnagay fursada qaaliga ah oo gurmadka iyo dhibaatada around ku jirta qaybka iyo ku qayb qaaday saxaafadda guud ahaan khaasatan television Koonfur Galbeed su'aalo wali ka jirtay xaaladda guud ee degmada Birdaala xaaladda guud ee degmada Birdaala kulli amniga boqolkiiba boqolo aragahay tan asiinba dhibaatadii fatahaadii wal ku dor ma qabna tadaadaaso ilaahay dimaqaadirti saayti dad badan ka dhibaatooyay dadkaasoo hanti gurmad meel kasta ba ay mar dilin raad yahay aniga abni atana wali daliilkiin ka ahaa rais wasaarihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan xasan cali khayre oo aan kuma hanagaana qaabka soo maarday degmada Birdaala handeeri soo ku danqaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan shacabka Birdaala dhibaatooyada ku sugan yihiin oo soo wal qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdixiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saasay u siinay safarka hormuud ku hay ee qeyla dhaanta ee degmada Birdaala qeyla dhaamiyay marka hadii amni jeer horta saasan ku baahan amni ata aragaas aan siinay madaxweynaha rais wasaare ee madaxweynaha isku lug ahaayeen ee baawurti buruufka ma saarnaayeen ee baawurti caadiga isku saarnaayeen ee tan amni horta intaasan ku baahatan kale ee dhibaatada hadda geeyka degmada Birdaala hayta amar madontu dad kale aragahaan fatahaadi ii roobki lixaad kale deegaanka ugu badan dhibaato dadkii diirsiin hadda banaanka jeefan siin baragahaytan laakiin insha Allah taala wali eedeyadan ka faraxsanaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Koonfur Galbeed oo qaabkii in garab istaagday oo in kula qayb qaatay dhibaatada shacabka suugan gudoomiye degmada wali boqsanaa muddo oo kooban inta aad gudoomiye ku hadda helhaynta tadanba markii la feeray muddadaada roogda haddii ku hadalay arimo iyo arimaha bulshada haddii aad caafimaad haddii aad ganacsi haddii aad iskoolo barasho haddii aad talimo karo meel hoos qoyo heeyada ma hasanta dhinaca horumarka ama horta waligaa ka maamul hang saarnay muddi kooban ay tahay roog in amniga in hoogga saarna oo ba amni la helay iyo horumar leela maadaama hadii waqtiyalka hor iyo tadib kor aan gudoomi ku hayay amniga iyo la dagaalanka inta soo guun saaran dhaton wala dabeelaha gali wali madlamaad madana kanaga gudoomiyinimada iyo wali hoogga saaray amniga horumarkana kiiga marka insha Allah taala inu dawlad ka tirsigna waana shacabka degmada Birdaala dawladda Koonfur Galbeed dawladda Soomaaliya taageersiin walaa horumar phase 1 2 and in haiti madon bilaawana dhibaato ku haytay gudoomiye horumar markii lagu hadalo waliba markasta base anaha mise sal anaha arimo hay'ado degmada intii hay'ado kooyano oo fidhak waldadan ma qabada horsuuray wallahi hatu wal qabada hatu horsuuray male laakiin muddo hore walaa SDG da jari safaradii badan ayaan bay dhawaa kanaga day wali hoggaa saaray in hay'ado gobolka ka soo degmada kooyan walina hormiid nun ka hay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdixiis oo shirar badan ka digay in degmada Birdaala hay'adaha si degdeg ah ka siiyaan qorshihii iyo balaankii nin degsanaayay iyo hay'adoodii qabanqaabadii oo dareeraan wali ahni zaani ani zaayday aan fatahaadi roobki lixaad kale ay biyo wadaan marka hay'adooda de kulli adib araga hayta atenta dhibaatoos kooti madaxweynaha dowlad goboleedka iyo rais wasaaraha iyo madaxda dalka dhonbo wali amarka seeni hay'adaha degan wala horumar iyo wala hay'ada wala had ku bacdalay sugaa insha Allah degmada markii una feerina golo deegaan ay ku dhisan waana degmadii lamaad oo golo deegaan waldata arimo tiido iyo mas'uuliyadda tiido inkastoo aadena kumidata halki gudoomiyana mana keen dheeri mas'uuliyadin ku hormar halay ka maamul ahaan horta dad iska duubana ana oo golihii deegaanka wali noo gohna inuu dhabaato gibir un roona dalkun iyo degmadu meel fayl ku qotowna iyo dowladnimada dadka aan si daadajina baanta meel lamaadi degma oo Koonfur Galbeed hata iyo kafaanahayto golo deegaan ku dhisan Birdaala iyo xuduru marka
niman shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee shacabka degmada Kanoolba in shal baahnaayne lan aadis dilow aw shay dilow walaalshay dilow dhijo waraafado niman diignan la maayo sidii oo niman khawaarij oo diinta ku been sheegayo una walaagi tabar ee meel kasto oo hatee shabaab in kasto aad degmadu saldhig weyn shabaab hatee degantan lahayn meelagu in ka dheegna si toos ah ayaa ciidamada ku galahayaan waana mal aan fadheedahay nimintaas barbagaanka iyo jidgooyi burcadnimada aan hirtin insha Allah ta'ala walaa dhimagna shacabka deegaanada ku seenwal ku xuroye shacabkan walaan sheegan oo taleefoon dad ku difaaci karno iyo ka hang isku reebag nimintu khawaarij oo dhig muslimka waraabaha gudoomiye ila ma santa degmada hadalhayteen ka badanayti oo muddooyinka damba wali bahaytay arimo gargaarka arintaasay saameeyti deegaan ahaan iyo waliba bulsho ahaan walaahi arrimo gargaarka kulley iyo ADA-dan kama hadalnagaana lan kasta oo Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka ka nool Koonfur Galbeed qaabka iyo gargaarka iyo handirsiyeen degmada un wali hoos saarnay in wal kasta oo degmada kooy lan kiishaan ilay garantiiska dibida aaminaada yasaaska jarta maadaama hadii maamul meelbu ku jira idin dhalayo laakiin kama maamulaan wali go'aanka deernay uu hubahayd haytina haydi walaashaanti iyo galaaska biyo meeliyan ka tara galin ka deed hubba dad aqoon yahanay si dhalinyaradii aan weesa xuquuseen bay haytina garanti ka qabsadaan hadda walin ruux labaane federaalka dawladda dhexe ee deegan doorashada ku galeen Koonfur Galbeed qasatan ku jeen degmada Bardaala wal alla walaashaanti haytan iyo si raali ay iyo umtiyo hanka hanka tara galin ya ku wareejirne lan kasto oo Koonfur Galbeed mi Soomaaliya ka nool oo shacabka degmada Bardaala ku danqadoona wal in ballan qaadan in soo wal sadaqadaas ka tirgal isu dhiibidow una ka maamulhan shuruud in ka ruwaan lankii oo fadaay qalam oo masaakiin oo dhibaatada deertii oo galantii ka sii sadaan ayaa yaha ka dhawaayeen meega qof ama ba meega goos oo si rasmi ah saameeyti fatahada oo daadadka degmada saameey walaay guud ahaan horto 6500 qoysa degmada daad ku saameeyeen laakiin meel dhehen ba mala degmada ilaa 200 iyo tuulo hoos kooyaan nacan Koonfur hoob la fiiri walaagi degmada dhinuun ku jiray iyo dhan way qaaday daadadkaas inuu kala oo iyona saasato ninji kala walaay ku jari saasato deegaanka degmada biyo meel ku galan ilaa ay meelo ku baahan degmada meel roobkaas iyo dhibaatooyin saameeyay marka dad ilaa madal iska dara degmada iyo deegaanada hoos ku yimid dad 20 dhowr ku haato ay dhibaato jirtay arimo gargaarka ilaa hadda meel qabsamay baahsa ee daboolantay gargaarkii oo degmada hadeeri raashin iyo baasa kaashay wala jar ilaa hadda arimo gargaarka meel qabsamay walaa arimo gargaarka wala qabsamay horta baasa kaashay aan badanayti ogdin siinba kulli shacabka Soomaaliyeed meel kasta isrooga imeeli wal raashin ee laga geeyay leer dhibaato badan ku hoysa laakiin masaakiinta ee laga tar gelinay wal ku boobay lan koog badan ku boobay wali hoos saarnay in lan kasta walaashaan lan ada raashin fuul asiidi usbun an gada korna dibshaalata in lan kasta ba lan ku wala wala mobile shilling rid hob usbu fadaa usbood ka gada hob gurni fadaa gurni ka gada hob raashin fadaa raashin gada marka wal raashin oo hadda deegaanka adeer milay walaa kaashkaani deerin wal in ka bedel libaasnimo baasadaas oo lan ka shacabka in ka tar galin in uu soo la isticmaalo inkastoo fatahado iyo kumid ayin arimo oo masiibooyin rabaani ayu ayin ka maamul ahaan inta arimogaasi la maaray si walaa tagu baad meesay uu qorsheysan walaa labaati koosina ku baad jeer degmada biyaha galan labaati koosina ku hornaadi dareemaysa wadanka dawladda ku jirna laakiin hatina kadii sahni galan biyo uu ku fikiraani maahan walba qadira lehayn laakiin ka maamul ahaan walin oo goon in mardan Bardaala biyo koyna uno kaalmeysadaana shacabka degmada Bardaala iyo dawladda uu ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya sida biyogaas mardanba uu ku gaashaa fanni degmada dhibaato hata ka hayaan mardan kan ka maamulaan qorsheysine lan kasto oo muwaadin ama saahido Soomaalkan walin sheegana in uu bixiraan lan suubi meel 12 kilometer ahaan saanane in buladka biyo ku wareejina meelas naga tan meel oo jidlin biyo biyogaas naga ka baxay ambaluuga iyo qodob doon insha Allah taala kul oo ilaas dhowr
شنبقل متر هاتو يا يا علامة ذي أو إنه كترجل إنه يبيعون كلا. قدومي إذا ما سنتك يبغى لا تأ ورئيسي قونا الوال لذا إنه قدومي قدك مذا برد على يا هديرني تي في كون فرق البيت يكو فرصة ذا تام ورئيسي إنه لبس يوم وقايا هديك مذا برد على قبل كباي. قدومي أرمو دك مذا أساس كان هو برشيد نسيه دنا يا ولا بكو مذا أنت قرآن كده سما شاك بالله ما مر كان تولع مرها. ولا قرآن كله يدي برجع هتئن توليس كل كجرا وأنا هتبي بلاو فعلا لقواه كديه رزوزاري هذا الكلام ده حيني دول جولات كي وفد بلارن أو هذا فدان سياسيين حلبانا وعسى أو دكان كوجيدان يا كدكان مركا هذا إنه كم معمول حوالين نوجه هنا دقمة مستول هوب إلبور هوب بدنا لين إلبور رات ولكن قانك يهوج سارن كم معمول هان إلبور كدقمة برد على فرمة لان كست أو مسلم قال أو برد على فدون إلبور كسر كدقمة كذا وين يقصد هذا إذا ما سنتك دوم يعني كده بنتي ماي باق درا لهايتي كأيضا هرمرضة كأيضا أمنية كأيضا ما مر كده مثل كأيضا شعب ولكن باق درا هرت جودا شعب كونفرج البلد سوامالية إيه ولا شقة يعني إذا ماذا قلبك سيلون كو حرة يعني من دون وديت كدين لا ويالك أدل كي دين تاك دولين شعب كبرد على ولكن كباقة إيه يو لا شقة يعني إذا ماذا سي أمنية للنسوق هرمر كان زي زايد هرجعه تانة بلاو فعلا لك أبا بلاو كون الكفاءة يصير فرصتهم أو دبعت هذا راعون تالي إلى هيجر جارنوسي ونقص كذوب ون أمني وكشقة إن خرم مروي دينه هو هيدون إن كوين تي عف مستقل إن دسفتي تي دكس سرنا إن دسفتي تي عن جامعات دسفتي هذا أساسي أديك أساسي هاي بالشدة لكشل وداي إن شاء الله تعالى سو نقصنا ولا شعب كبرد على كباقي إيوه ما ملك لشقة يعني إذا ما لشقة يعني لن كسب سلقان أو أمني يو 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 نضافت بكو قيب قادة إذا ما سنين